kusoo dhawaada warka maqribnimo cali sida midii fulan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saarka meel ka furuda wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo ay soo galeyso jimco qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah fila soomaaliya oo warka soo saartay kulankii madaxweyne farmaajo iyo madaxda maamul goboleed dalka isla markaasina wada kulmay gebi ahaantoodba madaxdooyada soomaaliya ayaa sheegtay in madaxweyne farmaajo uu maanta kulan qado sharaf ah u sameeyey madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka banaadir kulanka qado sharafka ahi ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada hirshabeelle maxamed cabdi waari jubbaland axmed islaam axmed madoobe budland siciid cabdulaahi dane koonfur galbeed cabdicasiis xasan lafta gareen galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor guddoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed cumar finish qoraalka fila soomaaliya ayaa lagu yidhi kulanka ayaa hordhac oo u yahay shirka dhammaystirka qodobada kasoo baxay shirka dhuusmareeb saddex oo furmi doono 12-ka bishaani qoraalka ma bixin faahfaahin intaasi dheer shirka rasmiga ah ee madaxweyne farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo lagu waday inuu maanta furmo ayaa baaqdiyay iyada oo weli ay jirto in khilaafkii dowladda federaalk iyo jubbaland ee gobolka gedo aan weli la xalin sida aan xogta ku helayno jubbaland ayaa doonaysa in la fuliyo qaar ka mid ahay qodobadii ay horay u dalbatay ee dowladda ay ballan qaaday ee la xidhiira gobolka gedo waxayna doonaysaa in dowladda ay qaado tallaabooyin muujinaya inay ka go'an tahay fulinta ballanqaadyadii ee arrintaasi samaysay wararka ayaa sidoo kale sheegaya inay jiraan arrimo u dhexeeya maamul goboleedyada oo aan weli la caddaynin waxa ay yihiin waxaana la rumaysan yahay in maamul goboleedyada ay laba dhinac u kala safan yihiin si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa meermeerinaya in gobolka gedo uu kasoo raro ciidamadii dowladda federaalk soomaaliya halkaasi xoog kula wareegay axmed madoobani weli shuruuddaasi ayuu ku dhegan yahay dhinaca kale wasiir goodax barre oo soo dhoweeyey heestii sharma boy oo qaaday islamarkaasina loogu talagalay dhallinyaradii imtixaanaadka ku dhacay iyo kuwii ku baasayba wasiirka waxbarashada dowladda federaalk soomaaliya cabdulaahi goodax barre ayaa boggiisa facebooka rasmiga ah soo dhigay fariin uu ku bogaadinayo dhallinyarada soo qaaday hees aad loogu hadal hayo baraha bulshada wasiirka ayaa sheegay in heestaasi ay xigmad badan xambaarsan tahay isla markaasina ay dhallinyarada ku soo bandhigeen dareenkooda maskaxdooda ka guuxaya waxa uu yidhi waxaan dhegaystay heestani xigmadda badan xambaarsan oo ay dhallinyaradu hibadooda ku soo bandhigeen iyo dareenka maskaxdooda ka guuxaya ayuu wasiir goodax barre yidhi wasiirka ayaa sheegay in dhallinyarada ay lafdhabar u yihiin bulshada soomaaliyeed isagoona hadalkiisa ku sii daray inay qayb ka yihiin dib u dhiska dalka iyo horumarinta adeegyada bulshada dhallinyarada waa lafdhabar bulshada waxay qayb ka yihiin dib u dhiska dalka iyo horumarinta adeegyada bulshada waxaana u baahannahay in aan u jihaysanno dhanka wacyigelinta iyo dhiiragelinta ubadkeena ayuu sii raaciyay wasiir goodax barre heesta uu wasiir goodax barre soo dhoweeyey ayaa waxaa miraheeda ka mid ahaa ereyo dhallinyarada loogu baaqayo inay shahaadada iska tuuraan oo ay shaqaystaan heesta uu wasiirku sida weyn u soo dhoweeyey ayaa ku soo aadaya xilli ay imtixaanka dugsiyada sare ee dalka ku dhaceen 8,000 oo arday oo ka mid ahaa 33,000 ee imtixaanka u fadhiistay si kastaba ha ahaatee heesta uu wiilkaasi da'da yar ee fannaanka ahi soo qaaday baraha bulshadana aad loogu hadal hayay ayaa wasiirka uu soo dhoweeyey isla markaasina bogaadin ayay u tahay fannaanka dhinaca kale guddoomiye shuute oo ka digay isku dhacyada ciidamada dowladda federaalk soomaaliya maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa digniin culus ka soo saartay dagaalada dhex mara ciidamada ka wada tirsan dowladda ee ka dhaca gobollada dalka iyo gobolka banaadir kaas oo khasaare kasoo gaara dadka shacabka ahi guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida xasan cali nuur shuute ayaa sheegay in dadka shacabka aysan mudnayn in dushooda lagu dagaalamo isla markaasina ay ka badbaadaan gacanta ciidamada isagoo ku sugan gobolka gedo ayuu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka gedo iyaga oo jooga inay ciidamada dagaalamaan waxaana uu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan askartii ku dagaalanta degmada beled xaabo ee gobolka gedo muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa waxaa kusoo laalaabtay isku dhacyada ciidamada dowladda dhexdooda ahi waxaana inta badan khasaaro ay kasoo gaartay dadka shacabka ahi xog xasaasi ah madaxweyne qoorqoor oo laba wajiilanimo ku eedeeyey axmed madoobe iyo dani iyo shirkii maanta lagu waday inuu furmo oo gebi ahaanba burburay oo baaqday madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa si dadban laba wajiilanimo ugu eedeeyey axmed madoobe iyo saciid dani oo uu sheegay in wixii ay ku diideen shirkii dhuusamareeb saddex ay hadda magaalada muqdisho u joogaan ayaga oo aan weli helin isla markaasina taasi ay tahay laba wajiilanimo
saaxiibadii naga maqnaa shirkii dhuusamareeb saddex waad ogtihiin inay noogu maqnaayeen iyadoo ra-iisul wasaare la magacaabin meelna tegi mayno, laakiin hadda ra-iisul wasaare lama magacaabin. Saaxiibadayne waa ay yimaadeen magaalada Muqdisho, ma waxay diidanayeen dhuusamareeb, mise waxay khiran la'yihiin inay ilduufeen, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay inay aaminsan yihiin in dalku xukuumad ugu baahan yahay, weliba waxaa leenahay degdeg ha loo soo saaro in la dhiso xukuumad ayaan sugaynaa, lagamana maarmo, ayuu yidhi. Mar kale qoorqoor ayaa sidoo kale sheegay in sababta ay hadda Muqdisho u yimaadeen ay tahay dhammaystirka heshiiskii lagu gaaray shirkii dhuusamareeb saddex, kaasoo uu tilmaamay inay ka soo baxeen go'aamo dhaxalgal ahay. Waxaad ogtihiin in gogoshii dhuusamareeb saddex ay ku dhammaatay go'aamo dhaxalgal ahay, fakar kasta oo la kala qabayna la isu tanaasulay doorasho xalaal ahne oo aan dhinac jirin inay ka soo baxday. Waxaana sidoo kale halkaas ku caddaynay in walaalihii ka maqnaa ama walaal kasta oo talahaya inay taladiisu u furan tahay, ayuu yidhi. Madaxweyne qoorqoor ayaa hadalkani ka jeediyey intii aysan ka soo bixin Baydhabo oo ay shir gaar ahi ku yeesheen isaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Yashiir Shabeelle, ayaa sheegay inay u socdaan oo dhagaysan doonaan aragtida madaxdii ka maqneed shirkii dhuusamareeb saddex uu la jeedo Dan iyo Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in mar kasta lagu xanto inay aad ugu dhow yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, balse ay ku faanayaan wixii fiicnaa ay u arkaan Soomaali is ogol. Annaga waxaa nagula xantaa dowladda ayay wada shaqayn dhowla leeyihiin, waan ku faanaynaa in Soomaaliya wada shaqayn leedahay, waxaana ku faraxsanahay inaan cid walba u dhownahay isna fahamsannahay, ayuu yidhi qoorqoor. Dhinaca kale, xog xasaasi ah, caqabado iyo mar kale dib u dhac ku yimid shirkii Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo maanta furmi lahaa ayaa dib u baaqday. Warar oo soo baxay ayaa sheegaya in mar kale oo dib u dhac ku yimid shirkii wada tashiga ee madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo lagu waday inuu maanta uu ka furmo magaalada Muqdisho islamarkaasina halkaasi laysoo fadhiisto. Shirka oo ahaa mid aad loo wada sugayay ayaa waxaa maalin ka hor iclaamiyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Ilo ku dhow filla Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in weli uu jiro ismariwaa u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamulada dalka, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, waxaana haatan socdo kulamo gooni gooni ahi. Sida aan xogta ku helayno, Jubbaland ayaa doonaysa in la fuliyo qaar ka mid ahi qodobadii ay horey u dalbatay ee dowladda ay ballan qaaday ee la xiriira gobolka Gedo, waxayna doonaysaa in dowladda ay qaado tallaabooyinkaasi muujinaya inay ka go'an tahay fulinta ballanqaadyadii horey u qaaday. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya inay jiraan arrimo u dhexeeya maamul goboleedyada oo aan weli la caddaynin waxa ay yihiin, waxaana la rumaysan yahay in maamul goboleedyada ay laba dhinac u kala jabeen ama u kala safan yihiin. Waxaa sidoo kale baaqday kulan casho ahi oo ay lahaayeen dhammaan madaxda goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ay filla Soomaaliya soo agaasintay lana filayay inuu xalay dhaco, islamarkaasina gebi ahaanba aan la isku imaanin. Sida ay ogaatay calaamada media, shirka ayaa qorshuhu yahay inuu furmo maalinta sabtida ahi ee soo socota, waxaana inta ka horreysa sii socon doono kulamo gaargaar ahi Muqdisho. Waxaa haatan ku wada sugan dhammaan shanta madaxweyne ee maamul goboleedyada dalka, waxaana la filayaa in shirkani go'aan midaysan looga gaaro doorashooyinka 2020-2021, islamarkaasina aan marnaba lagu kala kicin iyadoo aanan la gaarin heshiis wadajir ahi. Waxaana la ogeyn inay ka soo qaybgali doonaan mucaaradka ugu waaweyn xisbiyada siyaasadda iyo beesha caalamka.